warkii oo fidsan shir looga hadlay arrimaha abaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ku wada qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo gudiga qaran ee abaaraha waxana ay ku baaqeen in gurmad degdeg ah la gaaro dadka ay abaartu saameysay faahfaahinta warkan wariyeena Cabdi Axiis Ibrahim okay ayaa ku diyaariyay Muqdisho رئيس وزراء الصومالية مدح ويني ياشا مامول قبل ديدا مامول قبل كبنادر اي قدقة قران اي قرمت كأبارها ايا كولان اي كو ياشان حرونتا مدح تويدا فيلا الصومالية اي مقالادا مقدشة وحا ايقو هادلين حالة دا أبارتا اي كجرت الصومالية وحانا اي كدقين معالول سببتا أبارتا كجرت الصومالية وحانا اي باق تك دقا وجيديين دادك الصومالية ان اي سيك تك دقا وسوك قرمدان رئيس وزارة حسن علي قيري أيها كود واقي إن لو باهن يهي إن قرمة دك دقا لو فيديو دادك أبارو أي كوهب سدين أي سوماري كونول وحانا هوستو كحريقي إن أي دعي كرتو معالول أي سببتو أبارت هاتن كجرتو سوماليا مدحضة قرنكو وحي سوكوتي مدمانتي إن أي كتشتو دباتا دا كوهب ستي ومدو دا بحين أي سلقرتين سيدة كلية أو لوغة بحكرة دباتا دا إن أي تاهي دادك سوماليات ميلو البيج جوغان إن أي إياغو إسكوت شدار waxaan isla garanay inaanay cidna noo maqnayn annaga ilaahay kaliya inaan u maqanahay shacabka Soomaaliyeed xubnaha isugu jira xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gudiga qaran ee abaaraha iyo gobolka Banaadir ayaa isku raacay in si dhab ah loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya ku nool waxaana ay ku baaqeen in laga hortago macaluusha ay sababi karto abaarta ka jirta Soomaaliya maanta ka muhiimsan ma jiraan in loo gurmado dadkeena dhibaatada iyo abaarta ay waxyeelaysay marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudiga abaaraha heer qaran shaqada wanaagsan oo ay qabteen waxaan soo xusuusanay ka danqashadu sida ay tahay abaartu baaxadda ay leedahay iyo isku tashigeeni meesha uu gaalay iyo waxa uu yahay abaaru way dhacdaa laakiin runtii abaartan colaada ayaa dadku sii nuglaysay oo jibcisay marka kuwaasna ilaahay ayagana soo hanuuniyo kuwaan hanuunaynin ilaahay naga qabto oo kuwa dowladiidka oo jidadka naga xiray ummadan soomaaliyeed dhibaatadan wax badan kuwaas u sii jilciyay marka ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dadaal badan ka geystaan ummadda soomaaliyeed mar kale ku baraarujino inay xaq tahay waajib tahay in loo wada istaago in aan la yareysan xaqiiqdu waxa waaye culimadeena waaweyn guddigan abaaraha maxuu ahaa yacni hogaaminaya hor socda iyo maxuu ahaa dadka iyaga howlwadeenada ka ah ee tabarucay runtii waqtigooda inay maxuu ahaa ka shaqeeyeen arrintaama aad bay noo qanciyeena runtii maanta waxaan halkan uga hadlaynay arrinta abaaraha soomaaliya ka jirto iyo waxqabadka maaragtay guddiga abaaraha ay soo qabteen ilaa iyo hadda muddadii ay shaqaynayeen wixii ay u qabteen dadka runtiina waxay noo sheegeen ama natuseen waxaan annaga horey u ogeyn oo maaragtay runtii aad farxad u leh dadka Soomaaliyeed oo istacaawnay oo maaragtay wax istaray oo runtii lacag aad iyo aad u badan ummadda Soomaaliyeed ugu deeqay ayagana sidii loogu talagalay ee ugu qaybiyeen ilaahay xal wuxuu na waafajiyey isla xafladii xil wareejinta in aan ka aruurino ama tabarucad aan ka sameyno oo ayadana aan guddiga maanta ku wareejin doono insha allah sidoo kale wuxuu haddana ilaahay maanta nasiib aan iigu yeelay in aan shaqadii ugu horreysay ay ka mid noqoto in aan ka qayb qaato aan dhammaan inaan dadaalkii ay soo sameeyeen guddiga gurmadka abaaraha qaran iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada oo maanta ayagan halkan wada jooga Sheikh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaran ee abaaraha ayaa dhankiisa goobta ka sheegay horta ilaahay baa mahadle yacni waxa annaga hadda moraalka arrintan wax weyn bay macnawiyaadka annaga iyo moraalka annaga ayay dhisaysaa ina la yiraahdo war waa fiicantihiina socda shaqadanadii ayaan sii laban laabaynaa shaqada waxaan u arkaynay markii horeba waajib diini ah oo wadani ah in lagu amaano xataa ma aanan rabin waa arrin culus runtii oo habeen iyo maalinba u soo jeedno ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in abaar daran ay ka jirto Soomaaliya waxaana uu ku baaqay in si degdeg ah dadka loogu gurmado isagoona hoosta ka xariiqay in ay dhici karto xaalad macaluula oo ay sababto abaarta Soomaaliya haatan ka jirta waa mahadsantihiin waa maqasheen culimadii Soomaaliyeed madaxda qarankoo dhan innagoo isgarab taagan kulligeen oo shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan ka codsanay inaan mar walba garab istaagno dadkeena dhibaataysan
waxaan ku soo gabagabeynaynaa haddii aad walwal ka qabtay aamin waa maqashay madaxda qaranka. Cabdixasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ee Ahlu Sunna iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in magaalada lagu qabto shir lagu dhexdhexaadinayo Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warka Nuure Maxamed Cali ayaa inoo haya. وفدي او هوغامينيو مدحوينها مامولكا اهل سنة شيق محمد شاكر ايا مقدشة سو غاري وحانا مسوليين كترسن دولد سوماليا اي كسو دوين غرون كدياردها مقالدة مقدشة ايا ذن عادة انترناشنال ايربوت وزيركا ارماها قدها سوماليا عبدي فارح سعيد جوحا ايا ورباهين تاو اشيقاي او جيد كشيقا ايا وفدي جيسا اي مقدشة او سو غارين وفدي او هوغامينيو شيق محمد شاكر waa maamulka ahla sunna ee gobolada dhexe iyo wafdiga uu hoggaaminayo inaan ku soo dhaweyno ee gegada diyaaradaha ee magaalada Aden Cade airport-ka Aden Cade magaalada Muqdisho ee waxaan jecelnahay inaan maalmaha soo socota wada hadal ka yeerano sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada ay qusayso ee maamul weynahan ee baahda wadaagtan maamulka ee Galmudug ee sidii amaraha la isugu soo dhaweyn lahaa aad bay sharaf noogu tahay شيخ وحنا نهي سود وو الآد ياد بنا وفرحنا نهي سفر كاسوق الشين يدالك يدي جمدا أتكت ما دين الآد ياد بيشرفنا وقت هاي وحنا رجينا إن أي إنه نقطة كل جين وحنا كوضة فرحية سدي أمورها حلو جار لها وحكي سؤال دي حل أرق قدلك أي كتيران أواره يعلاده ولب هاي هاي إن حق جين يمسكح دينا دمان إن وده شهينه شيخ محمد شاكر مدحوينها أهل السنة أيها كما هدنقي إن دولد سوماليا أي مقدشة كعسنتو وحاونا أو إنتاسي قدري إن مهيمة دايو يمادين أي تهي إن لقوض هدلو مستقبل كأمد سوماليا وحالا ويحي مصالح دا سوماليا أي كسوغان تهي خاصة مصالح دا قبل دا دحي سيدي لغوها جل لها لغونا حرمار لها أيوها إماتنكو waxaan uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta dawladda ay soo dhaweeyday oo madarka uu nagu qaabilo nagu soo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Master Juha waa soo dhaweeyaynaa annaguna aad iyo aad wicidoodina waan aqbalnay casuumaadoodi waan aqbalnay wixii intan ka dambeeyay ayay noqon doonaan insha Allahul Kariim wixii yaani qaabilaad iyo wada hadal iyo waxyaabahaasi هذه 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 مهاتين شكرا لكم وبالله التوفيق. مقدشة وحكى صعنة دلالة دولة الصومالية أي جرودين كتهي كاس أوجد كيسوية هاي سدي اللي سقو سدوين لها أين أو هذا هل لها ين مملكة جلمودك يمد كأهل السنة أو لبضو بكو هذا سكان كان أو هذا تليه قبل هذا الدحيح نور محمد علي يونيفرسال تي في مقدشة. قديقة أرمها جدها أي برلمان كفدرال كصومالية أيامان تبغضي. deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir oo ka mid ah goobaha ay ku soo barakaceen dadka abaartu ay saameysay. Faahfaahinta warkan Zakariya Maxamuud Timacde ayaa diyaariyay. afartii sano ee u dambeysay waxaa kubaca deegaan ahaan sameynayay deegaanka Garasbaaley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana uu noqday deegaanka ugu badan ee qaabila dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollada dalka. dhismaha muuqaal ahaan waxaa ka dhisan iskuulada waxbarashada jaamacad iyo ceelal biyo oo ku filan dadka deegaanka, waxaana dhexmaraya dhismaha warshad u diyaarsan shiidista galleyda dalka ka baxda. si wax badan loogu ogaado nolosha deegaanka ayaa maanta waxaa kormeer ku tagay guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. kadib kormeerka, xildhibaanada ayaa gartay inay u ololeeyaan in degmo laga dhigo maadaama ay sheegeen inay soo buuxisay deegaanka shuruudaha loogu baahnaa inay ku noqoto degmo ka tirsan gobolka Banaadir. xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inuu u magacaabo degmo ka tirsan gobolka Banaadir. arrinta degmada waxa weeye dalkan federaal uu noqday, mar haddii federaal uu noqdayn hadda qof gooni ah oo aqoonsi looga baahan yahay ayaa iska yar horumar ay sameeysey dhismaheedii wixii oo shuruudeedii waa buuxsatay. kaliya waxaan leenahay gudoomiyaha cusub ee gobolka inuu ka qayb geliyo shirarka heer gobol ay ugu qayb galayeen degmooyinka
سيدادي تمان ك تمان يتضاد هذا دقمة وكلزينا سيدادي تمان يكون نقط سي وربحين تما بركي هذا قط بصري هذا وحليرة هذا يكوجر تاد دقمة سببته وأوجدنا ما تكتو ما جيش تعبش هذا الحرمة هذا محوا قبلك يوسف كبالي أو واحد اللي بان كترسم برلمان كصومالي يا يقدومي حد يجان كجرس بالي أيها دان كودا كحالة كوبا عدي جانا هاني سميني سو جرس بالي يا وقت جان وحي وقبا هاي هين إني نقطة دي جان كا وحالة هاي دولة دا أقو باقا يا دولة دا سارية دولة دا دحابا داد كان وحلا سميسة لا إيقا سميسة رواكو ما هسنتين إلا إراهو لغا أقوان صدورتا يا نقو باقا يا دولة دا ونا قد بنا إنا فرين تاسو نسيت كاسوا أودرينا وانا واقنا عنا ونوكو إذا الله علي عيد الربطينا يقنا عدنا سيانا وقلي ويمان دون تا marka waxa waaye isbitaalkuna wuxuu sheegay oo asiga baahidiisa ah oo loo baahan yahay haqaatna garas baalay maanta wad arkaysan inina adku wada haysaan waxay dhistay iskuulaadkeedii waxay dhistay isbitaaladeedii waxay dhistay xarunteeda degmo waxay bixisay dhulka MCH kala ayay bixisay oo diyaar hadda la dhisi doono waxay bixisay dhulka laga dhisi lahaa saliga booliska Soomaaliyeed waxay dhistay dhulka laga dhisi lahaa adan nabsuud degel taliska nabsuud oo degel lahayd inta baa diyaarsan yihiin aan marku kaliye waxaan u baahanahay wax kala maahan waad arteen warshadan oo bashkeel waartay garas baa warshada ku yaalo warshada waxa ku yaalo maxuu aha galeyda shiidi lahay oo Soomaayil akiilay lahay kaydi lahay waxay sameeyeen warshada cabitaanka sameey lahay waxa ku yaalo warshada biya ku yaala waxa ku yaalo goob ganacsi waaweyn waxa ku yaala ceelal biyood oo ceelasha riiga ku yaalo oo konta ceel ka badan waxa ku yaala jaamacadihi waxa ku yaalo maxuu aha kulliyadaha ku yaala Zakariye Maxamuud Timcada Universal TV Muqdisho محكمه عيده مدى ايه مغالده بيدبو ايا حكومه كلا دوان كو ريداي سدح نين او لبا كميد اه لوغو ايديي ان اي كاتيرسان يهين الشباب فافاهينتا وركن مغالده بيدبو وحا كاسو دري وريهينا محدين حسني محكمه عيده مدى قلب كسيده ايه قيبته لخدانات ايا مانتا حكومه كلا دوان كو ريداي راك شباب نيمو لوغو ايديي يو اسكري بليس كا غار كا كونفور غالبيد كاتيرسنا او دوان نين غناصدا كو ديلاي مغالده بيدبو ايه غوبلكا باي gaashan la dhaxay sheekh aadan abuukar oo ah gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamada ay gaartay wajooda xukun maxkamada taariikhda markay 19 bisha 4 2017 saacaduna ay 19 subaxnimo maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwad qaadadkii loo haystay eedaysan gacan ku dhiile dable xooga ee dable booliska Hussein Hassan Ali ina batoolo maxamed sadoo in la wajira ku dhashay qoryoole degan baydhowo ka tirsan ciidanka booliska maamulka koonfur galbeed Soomaaliya kaas oo xafiiska xir laalinta maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyay in uu si baraar ah oo loka ah u dilay taariikhda markay ahayd 2/4/2017 marxuum la oran jiray maxamed aadan abdunuur ina faadumo mursal sadon jir ahaa kadib markii uu weydiisay lacag uu ku lahaa wuxuuna wadnaha kaga dhuftay hal xabo AK-47 marxuumka wuxuu ku dhintay isla goobtaas markay aragtay qaraalka uu eedaysan ka hor qirtay maxkamada inuu marxuumka gacantisa ku dilay kuna dhuftay hal xabo rasaas AK-47 markay dhageysatay marqaatiyashii maxkamada la horkeenay midna uu weydiisay marag furkooda waxay maxkamada horteeda si buuxda ugu cadeeyay inuu eedaysan gacantisa ku dilay marxuum maxamed aadan abdunuur kuna dhuftay hal xabo AK-47 oo ugu dhuftay wadnaha isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka maxkamadu marka ay dhageysatay doodii qaranka oo ahayd in aadaysan loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fudud maadaama uu qirtay dambigii lagu soo eedeeyay sidaas darteed maxkamadu waxa uu cadaatay in dambiile gacan ku dhiigle dable booliska Hussein Hassan Ali uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo oogay waxaana ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum maxamed aadan abdunuur cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamada waxa uu furan rafaan waxay u fariisatay dacwad qaadadkii loo haystay eedaysan Cali Cabdi Oore Cali Eeso ina Xaawo Ibrahim Sad 29 jir ah ku dhashay Eeso degan Qansax Dheere kaas oo xafiiska xeerarinta maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacwooyay inuu ka tirsan yahay ururka nabadgelyada Al-Shabaab lana shaqeeyo lagana soo qabtay kontroolka Ariir Kaadiyo isagoo saaran baabuur hoomey ah oo Al-Shabaab ka soo saareen tuulada Buulafulay loona soo diray in uu qaraxyo ka geysto magaalada Baydhabo dood dheer kadib maxkamada markay aragtay aadii soo gudbiyay xeer laaliya maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusnayd aayada 33 suuratu al-maida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2
xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad looga hor qoray eedaysanaha uuna ku caddeeyey inuu ururka al-shabaab ku biiray 2009-kii kana soo goostay 2014-kii laguna xareeyey xarunta dhaqan celinta degmada Baydhabo uuna ka baxsaday bishii lixaad 2016. markay dhageystay doodii qaranka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fuday, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedaysane Cali Cabdi Oore Cali Eesow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. cidii aan ku qanacsanayn waxa u furan Rafaan Muxdin Xusin Faasal TV Baydhabo. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Puntland ayaa magaalada Garoowe uga qayb galay kulan bandhig carweed ah oo lagu sameynayay qaar ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya qalabka loo isticmaalo enerjiga tamarta cadceedda iyo dabaysha, sida warkan Garoowe uga soo diray wariyaheena Cumar Maxamed Soomane. shirkan maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta dowladda Puntland, islamarkaana ay soo qaban qaabisay hay-adda ADRA oo kaashanaysa hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasaweyn, waxaa muhiimadiisa u ahaa mid bandhig carweed loogu sameynayay dhammaanba shirkadaha ku shaqeeya alaabooyinka loo adeegsado tamarta qoraxda iyo dabaysha. Asalaamu calaykum Universal Adomisin, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Qoraxmaal Solar Energy Company. Maanta halkan waxaan u imid inaan ku soo bandhigno qalabka ku shaqeeya tamarta la cusboonaysii ama renewable energy-ga, inaan halkan ku soo bandhigno. Alxamdulillah, waa soo bandhignay. Anaga hadda waxaan ka shaqeynaynay ganacsigan korontada la cusboonaysiiyo. Magacayga waa Maal Siciid Jaamac, waxaan ka socdaa organization la dhaho Wires. Organization-ka waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxyaabaha ugu badan uu ku taagan yahay loo aasaasay waxay ahayd in la ilaaliyo deegaanka. Waxyaaba badan buu qabtaa organization-ku, ee ka mid tahay birjikooyinkana arkayso oo tashiil, kaasoo birjikooyinka ay ka caawinayso reerayaasha reeraha ladan iyo reeraha kaletaba inay si siman u wada isticmaalaan, waayo wuxuu hoos u dhigayaa isticmaalka dhuxusha badneed ee reerku isticmaaliyeen. Waa injineer Samatar Cumar Irbad. Maanta marka waxyaalaha ku soo bandhigno waxaa ka mid ah alaabaha ay shirkaddu iibiso ee ka mid tahay soolarka noocyadiisa kala duwan, batariyaasha oo mataqaanaa oo isagana dabka lagu keediyo, water bank mataqaanaa ceelasha mataqaanaa lagu xiro haduu ilaahay kuuran yahay, iyo qalabka yaryar oo dadka danyarta isticmaalaan. Jaamac Faarax Muuse oo ah xiriiryaha mashruuca hay-adda ADRA ee gudaha deegaanada Puntland ayaa ka sheekeeyey faa'iidooyinka uu mashruucan leeyahay. Marka waxaa jira hay-adda ADRA muddo hadda 2 sano ah ama 2 sano ee dheeraada ay ku hawlanayd ama ay ku dhex jirtay sektorka energy-ga, ay ka qabatay waxyaabo badan. Waxay caawisaa oo la shaqaysaa kambaniyo dhowr ah oo kamaniya oo ah kambaniyada saaka halkan fadhiya ee ku soo bandhigaya xisaabkooda. Waxayna kala shaqaysaa qaybo kamida ganacsigooda, waxay maalgelisay kambaniyo kamida kambaniyada halkan fadhiya. Xirsi Xasan Nadiif, agaasimaha maamulka lacagta iyo xisaabaadka hay-adda Baasaweyn ee Puntland, ayaa sheegay in hawshan ay tahay mid wax hore loo baahnaa maadaama la doonayo in si weyn looga faa'iideeyo bulshooyinka ku nool gudaha deegaanada Puntland. Bandhiggan waa faa'iido weyn oo noo soo korortay, waxaana maalgelinaysay hay-adda ADRA, wuxuuna ka mid ahaa mashruuci SET ee hore u socday Somali Solar Energy Project, Somali Energy Transformation. Waana waddadii aan u soconay oo ah inaynu isticmaalno tamarta dabiiciga ah kana gudubno matooradii iyo awooddii la isticmaalayay hore. Waxaan oran karaa waa horumar. Waxay qayb libaax ka qaadanaysaa dhaqaalaha dalka arintaasi. Wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Xaashi Qoob Deero ayaa kula dardaarmay dhammaanba xubnaha mas-uuliyiinta shirkadaha ku shaqeeya alaabooyinka loo isticmaalo tamarta qoraxda iyo dabaysha inay kordhiyaan hawshani. Marka dhalinyarada shirkadaha leh iyo dhalinyarada soo baratay waxaa loo baahan yahay inay, sida hadda xirsi u sheegayay, inay soolarkii aqoon badan loo yeesho, isla markaasna ku gaarno dhulkeena inaan ku soo production kaga sameyno ka soo saarno. Barnaamijkan bandhigga carwada ee looga faa'iideysanayo qaabka ay u shaqeeyaan shirkadaha ka faa'iideysta qoraxda iyo dabaysha ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee noociisa oo kale ah oo sidan oo kale bandhig carweed loogu sameeyo deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garoowe. Munaasabad lagu xusayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, sida uu ku waramayo wariyaheena Mascuud Cabdullaahi oo warkan ka soo diray Kismaayo.
munaasabadan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shalay galinkii dambe lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo 15 Abriil sanadii 2015 ayaa la dhaariyay gudoonka baarlamaanka iyo 75 xubnood ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaana munaasabadan lagu xusayay sanad guuradii labaad munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro ururada bulshada rayidka ee Jubbaland iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gudiga habdhowrka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Bashiir Maxamed Baahale asagoona ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsomay baarlamaanka Jubbaland muddadii uu dhisnaa ee 2015 wuxuuna ka kooban yahay 75 xubnood oo matalaya dhammaan beelaha degan gobolada Jubbaland baarlamaanka oo ah kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan shacabka degan saddexdan gobol Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo laguna soo dhisay heer deegaaneed waxqabadka baarlamaanka fadhigadii la soo dhaafay 2015 ilaa 2017 golaha shacabka Jubbaland waxa uu si hagarlaan ah u gutay waajibaadkiisii kala fadhiyada koo ansixinta dejinta jadwalka habsana socodka ee kalfadhiyada iyo ajendayaashooda dib u dhisidda 2015 guddi ee baarlamaan 3 xeerka maamulka dhulka dowlad goboleedka Jubbaland 4 ansixinta tariifada canshuuraha dowlad goboleedka Jubbaland 5 ansixinta miisaaniyadda 2017 ee dowlad goboleedka Jubbaland 2016-2016 ansixinta xeerka hanti dhowrka guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowlad goboleedka Jubbaland 7 doorashadii golaha aqalka sare ee u matalaya Jubbaland dowladda federaalka mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay wuxuuna dhammaan u hambalyeeyay xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland wuxuuna sheegay intii uu dhisnaa baarlamaanka Jubbaland in howlo badan uu qabtay isla markaana loo baahan yahay in la sii dardargeliyo shaqada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waa maalinkii la aasaasay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay maanta u go'day uu 2 sano jirsiday Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka xafladdaas iyo guushaas iyo annagoo 2 sano nabad ku gaarnay Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka waxaan halkan marka rabaa in aan xafladdaas sharafta badan darteed aan salaam dhiirran ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto madaxweynaha dowladda federaalka ah oo aan ka mid nahay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo labada gole ee ay dowladda leedahay baarlamaan iyo xukuumadiisa iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mas'uud Cabdullaahi Aadan TV Universal magaalada Kismaayo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dooday musuqmaasuq lagu eedeeyay gudiga gurmadka abaaraha ee maamulkaasi warkan magaalada Baydhabo waxaa ka soo diray Muxuddin Xusne kulanka oo ahaa kii labaad oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay kaga doodayeen musuqmaasuq lagu eedeeyay gudiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa iyadoona madaxda gudiga ay fadhiyeen kulanka dooda xildhibaanada qaar oo la dhageystay ayaa waxa madaxda gudiga gurmadka abaaraha oo kulanka goobjoog ka ahaa sida gudoomiyaha gudiga Madoobe Nuno Maxamed wasiirka xanaanada xoolaha iyo ku xigeenkiisa Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur ahna wasiirka maaliyadda hadalo ay goobta ka jeediyeen ay isaga difaaceen eedeymaha ahaa inay isdawmarin ay ku sameeyeen lacagihii iyo gargaarkii ku soo dhacay wali taas wali gabaha baarlamaanka mahkamaduna lahaa walaay lu ku fadaay walaay ku jari baydho wal sheegi dhibaatooy dheefaatooy laakiin ka fadaa suubiyo laakiin may leeyahay ku qaaday hata baydho
way faydahaytay in xildhibaanada degmooyinka oo dhan la seedo dhab ku jiray laha gudbi taas are runtii qaxooto fara badan liintara koobo korna maalin kasta waltara koobo hadii la arro maalin kasta walaha ka daramayaan baydho ka qulqulo ahay taas waxaan leenahay wixii annagaana soo gaaray oo lacag ah ayadoo maqal iyo muuqaal iyo qoraal ah ayaan soo hordhigaynaa guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha xisaab celin ayaan keenaynaa markaas kadib wixii ka soo baxa ayaa laga hadlayaa go'aanka annaga aan qabnana waxa weeye cidii ku xadgudubta wixii loogu talagalay masaakiinta in nidaamka dowliga ah ama shuruucda dalka la waafajiyo guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed cabduqaadir shariif sheekhuna ayaa gabagabadii sheegay in la samayn doono guddi xildhibaano ah oo kor kala socon doona howlaha gargaarka ee ay samaynayaan guddiga gurmudka abaaraha guddi gaara oo heer baarlamaan ah guddigaasoo hawshiisu waxay noqon doonto sharciyadiisa aan u samayn doonno waajibaadkiisa islamarkaasna aan sida ugu dhaqsaha badan usoo magacaabi doono si ayaguna sida ugu dhaqsaha badanna marka ay u howlgalaan wixii intaa ka dambeeya maalinka guddigaas uu howlgalo isaga ayaa nooga wakiil ah haddaanu nahay xildhibaanada baarlamaanka la tashigun baanu annagana wax ku soo magacaabaynaa beri kulanka ugu horeeya waxaa yeelan doono guddiga joogtada ee baarlamaanka marka dee la tashigi haddii uu yahay marka guddiyadii baarlamaanka iyo xubno baarlamaanka ka mida guddoomiya la tasho arrintaa kala tasho waa taan iclaami waa kala tashanaya waa kala fadhigii ugu horreeyey oo ay xildhibaanada koonfur galbeed ay ku sameeyaan la xisaabtan iyadoo ay soo hor joogsadeen guddiga gurmudka abaaraha balse kalfadhyadii ka horreeyey kan hadda furan oo ah kii saddexaad ayaysan xildhibaanada ku qabanin howshii loo idmaday tan iyo markii la aasaasay muxdin xusni universal t v magaalada baydhabo maamulka iyo ardayda wax ka barata jaamacadda muqdisho ayaa deeq gargaar ah gaarsiiyey qoysaska abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada duleedka ka ah magaalada muqdisho maxamed cabdinaasir ayaanle ayaa faahfaahinta warkan inoo haya deeqdan oo isugu jirta raashin iyo dhar waxaa ka faa'iidaystay qoysas tirahaan gaaray 200 oo qoys kuwaasoo ka soo cararay abaarta ka jirta gobolka shabeellaha hoose waxaana gaarsiiyey ururka somali face iyo jaamacadda muqdisho madaxa mashaariicda jaamacadda muqdisho aadan axmed xuseen xirow ayaa ka warramay deeqda ay gaarsiiyeen dadka ka soo cararay abaarta ka jirta shabeellaha hoose waxa aan maanta fidinay waa martiqaad habeenno ah nalama weyna waxba idinmaanaansiin gacanta ilaahay baa ballaadhan deeqdan oo ay soo dhiibeen walaalaha soomaaliyeed ee somali face la yidhaahdo ardayda jaamacadda muqdisho ka qalin jabisay ayna abaabulayaan ardayda jaamacadda dhigatay iyo maamulka jaamacaddu oo ay soo gaarsiiyeen barakacayaashan walaalaha oo abaarta darteed uga soo barakacay degaanadii ay ku dhaqnaayeen ee ay ku maal qabeen maalkiina baaba'in badan oo ka mid a waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada gacmaha walaalihiin ku soo dhowaada ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa markaynu niyadda isku wada furno oo aynu iskaashanno oon xabadda canjeerada kala goosanno oo keenna xoogga lihi ka xoogga daran la gacan qabto gacanta ilaahay way inoo soo degdegaysaa cirku waa camiran yahay inuu daato unbaa webigiina biyihii way yimaadeen ilaahay idinkii marda waxaynoo balana beerihin lagu laabto qaxooti isdhiiba oo meel uun dego oon dib u noqonaa iska dhigina waa temporary meeshaan haddii roobku daato beerihiin aan buranayno dana taasaa xalaal noo ahayd taasaan qiimo kulahayn ku asturnayn dhulkeeniina dhulkeenu waa barwaaqo meel lagu gaajooda maaha annaga dadaal gaabin mayno waan sii wadaynaa somali face iyo jaamacadda muqdisho meel kastoon adduunka u kala fiirsannahay waan isku qalaabakiilinaynaa waan ordaynaa soomaaliya horeba waxaan ugu baaqnay oo shicaarka iyagu uu ahaa yaan loo kala hadhin yaan wax lala hadhin yaan la sugin xilli la suga ma laha maanta nin walo waxa jeebkaa ku jira jeebkaa ka bixo jeebka walaalkaa ku rid aad iyo aad waxaan uga codsaynaa soomaalidu inay isku soo gurmato ilaahayna waxaan ka baryaynaa deeqdiisa iyo raxmadiisa inuu na soo gaadhsiiyo dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa qaar ka mida ka warramay gurmadkii ay heleen iyo deegaanada ay ka soo carareen meesha ay leeyihiin dhegogurow dacaarka boraarka ilaa deemay ilaa salaxow ilaa arbooyarow ayaan ka soo barakacay dadweyne meesha isugu imaaday ayaan nahay oo kala nooc oo dhibaataysan sidii loodii biila'aan roob la'aan abaaro beerihii aan dalag aan beere jirnay ilaa keligan waxba waa ka waaynay
sidaan ugu sabreynay awgeed roob ayaan rajaynay roobkan waa noo ima biyo wabi aan rajin biyo wabiga waa waynay abaari ayaa askaga daba tagtay inkaha in geek wal in siyan raashigan in sheena hata jirgan bi kororan in sheena qeyra la sii siin duayni umriga alla dheere wal barashada alla siin fududahay ana magaaga meeliga ere faadima abdah sagal yare meela ka barakaani jaamacad shabeela hoosway shabeela hoosa ka barakaani biilaan hoolaga dhamaadeen u baasan waxaan garan qortay ardada fikis somali face oo jaamacadda wakiil ay ka tahay muqdisho marka sidaas aawadeed waana la gacan qabtay waana fiicannahay waana wanaagsanahay waana ku mahadsan yihiin maxamed cabdinaasir ayaan la universal t v magaalada muqdisho jaaliyadda soomaalida ee ka soo jeeda deegaanada puntland ee ku dhaqan australia ayaa soo dhoweeyey heshiiska puntland ee ku aadan ballaarinta dekedda boosaaso sida uu ku waramayo waryaheenna ibraahim cumar baafo oo warkan ka soo diray australia kulankan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda puntland ee australia ayaa lagu taageeray heshiiskii dowladda soomaaliyeed ee puntland ay la gashay shirkadda weyn ee d b wall ee ballaarinaysa dekedda magaalada boosaaso ee maamulka puntland run ahaantii heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis ballaaran oo horumar baa xalli ka geysanaya kaabayaasha dhaqaalaha ee puntland heshiisku wuxuu ahaa ballaarinta iyo casriyeynta dekedda boosaaso waxaa kaloo weheliya waddo laami ah oo laga dhisi doono caasimadda puntland iyo ayl sidoo kale madaxweynuhu intii uu ku sugnaa waddanka isdega imaaraadka carabta waxa uu soo dhammeeyey mashruucii lagu dhisi lahaa ayrboorka magaalada gaalkacyo heshiiska ee la gashay dowladda puntland shirkadda d p world oo ah shirkad caan ah oo weyn oo ay leedahay dowladda imaaraadka carabta meelo badan oo adduunkaana ku leh d p world waa shirkad weyn oo caalami ah waxayna puntland gelinaysaa lacag 300 milyan ah taasi waxay ku tusaysaa lacagtaas la gelinaya puntland inay wax weyn tari doonto horumarkeeda waana shirkad meelo badan adduunka maaragtay ku leh sida maraykanka iyo ingiriiska iyo xataa magaalada melbourne joogna saan maqlay dekedda melbourne port iyadaa maamusha shirkad aada u ballaaran weeye marka horumarkaas ay dowladda puntland shirkadaa la yeelatay aad baan usoo hambalyeynaya waana soo dhoweynaya anoo ku hadlaya magaca ganacsatada reer puntland gaar ahaan muxuu ahaa australia iyo ganacsatada soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku hadlaya ruantii aad baan arrintaa usoo dhoweynaynaa waxaan u arkaynaa horumar cumar faarax cumar dholowaa iyo axmed maxamed warsame waa laba shaqsi oo soo qabtay jirada guddoomiyaha jaaliyadda puntland ee australia labadaa nin oo meeshaan fadhiya runtii waxaan uga hambalyeynhayaa iyagoo xataa aan doorashadii la gaarin oo waqtigii la gaarin inay yidhaahdeen war naga qabsada waa taas magaalada melbourne ayaa waxa ay hoy u tahay kumanaan kun oo ka mid ah jaaliyadda ballaaran ee soomaaliyeed ee puntland kuwaas oo kaga nool qaaradan australia dhowaan ayay ahayd marka dowladda soomaaliyeed ee puntland heshiis ay la saxiixatay shirkadda weyn ee d b wall ee fadhigeedu yahay dalka isutaga imaaraadka carabta dabcan heshiiskaasna waxa uu ku saabsanaa sidii loo maalgelin lahaa dekedda weyn ee magaalada boosaaso ibraahim cumar baafe wararka universal magaalada melbourne dalka australia siyaasiga cali cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka somalilan in ay caddeeyaan kulankii ay la qaateen xukuumadda oo aanay ka qayb gelin xisbiyada warkan waxaa soo diray wariyaheenna mukhtaar ismaaciil cali siyaasi cali cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa komishanka doorashooyinka somalilan ugu baaqay inay caddeeyaan kulan ay la yeesheen xukuumadda somalilan kaasi oo ay xisbiyadu dibadda ka joogeen waxaanu sheegay in kulankaasi uu mugdi ku jiro loona baahan yahay in komishanka doorashooyinku ay caddeeyaan cabdulaahi wuxuu sheegay in komishanku shirdacoodii ay la galeen xukuumadda komishanka waxaanu leenahay komishanku hays caddeeya shirdacoodka ay la galeen xukuumadda waa inay iscaddeeyaan oo ay iska caddeeyaan miidiyaha waxaanad moodaa miidiyaha inay ka gabadaan komishanku
كوميشن كوحان لنا هاي هاي سعديان تو بانا غري دون هاي حسب وطن تو كاسو ما دام عاد شركة شين شركة عاكشين وتلمانتي وكسو قاتي عبد الله وكسو قاتي هالخاص او وشاغي ان اي كتير هادين كب حادو يسوغو حبين ما شبه وقابل سن وزير مدحتو يدون وقابل سنين ان اد محا هذين لشريسين واتر هادين عبد الله كب حيسوغو مركا اون ديوتي وشغدي كتير تاوحان الله sidoo kale Cali Cantar waxa ugu baaqay ciidamada booliska ee Soomaaliland in ay ka madax banaanadaan loolanka siyaasadeed ee u dhaxeeya xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland dhexna u hadaan booliski waxaan booliska uga digay inaana xisbiyada ku milmin waana xisbiyada kale raacin waay shalay tuu hadlay oo halkan laga qaaday wareysi laga qaaday oranaya ninka la yiraahdo fooxle taliyaxigeenka booliska taliyaxigeenka booliska markuu hadlay hanjabaad baa ku jirtay hadalkiisa isagoo barxad leh barxadow indhahan kugu hayna xubin xisbiga oo madaxa la hadlay waxa weeye inay dhinac raacaan ma haboona ama ku baaqayo markaad kulmiyaha hayd isagu ma kulmiyaha taliyaha ma kulmiyaha markaad kulmiyaha hayd barxadow saamaad lahayn inta markaan ka baxo وحن أورن لها حسبية ده هو سنادان مختار سماعيل على تي في يونيفرسال هرقيسا مامول كدق مدى بورا ما إيا عيدا مدى أمان كأي قبل كأوضل إيا دادوينها كنو المقالة ذا سي أيا سو أبابولي أولولا نذا فضيد أولو ديب لو قسو علينا يو بلعدا مقالة ذا سيدا أوكو رميو عبد عسيس إبراهيم عبد الله أو وركن كسو ديري بورا ما dhaamba waxa magaalada Boorama saaka looga dareeray olole nadaafadeed kaas oo ay ka wada qayb qaadanayeen maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama ciidamada amaanka ee gobolka Awdal dadweyne iskood isku xilqaamay oo ay weeliyeen ardayda jaamacadaha kuwa dugsiyada hoose dhexe iyo sare waxaana ololahan halku dhigiisu ahaa nadiifi Boorama kaas oo dulucdiisu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda nadaafadeed ee magaalada Boorama gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadood ayaa dhamaantood waxay fariinta kala duwan u direen bulshada reer Boorama waxana yiraahdeen bal cid kale waxa tirin naftiina waxa badbaadinayaa waxa weyn nadaafadinood ilaalisan waxa nasiib darro ah ciidamadii qaranka duurka fadhiyo intaas oo cishana waan ilaah dhalinay intaas oo jirban ni baaqnay intaas oo ummadan ni soo dirnay walaalayaal deegaanka inaga wada le cidna uma soo dhalanayso cid kalena lama soo tirayo waxaanu sheegaynaa hooyooyinka xaafadaha degan gaar ahaan xaafada Shaacal Jowhar iyo guud ahaan magaalada Boorama hooyooyin sad ubadka mas-uulka tiba dhulkana mas-uulka tihiin waxaan saaran qashinka soo tuuraysaan in wax laga qabto waxaan ka mid ahay dadka farxayay xaafada meeshan anaga xaadi jirnay waan ka guri jirnay dawladda hoose noo soo diri jirtay iska ragooyinka iyo wixii macnaha lagu qaadayo kadib insha Allah aanu xirjeenina in magaaladeenu ay bilix sanaato hadii aanu iskuuda maaragtay si wada jir aanu qacmaa suuq qabsanana magaaladeenu way noo bilix sanaana saa caafimaad kuna insha Allah maaragtay noo dad badan maaragtay caafimaad fiican way noo helay ololaha nadaafadeed ayaa ku soo beegmaya xilli cusbitaalka guud ee magaalada Boorama lagu daaweynayo bukaanno tiro badan kuwaas oo soo asiibay xanuunka shuban biyoodka isla markaana sababay geerida 6 qof oo ku nool daafaha kala duwan ee magaalada Boorama gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa fariin gaar ah u diray bulshada reer Boorama waxana uu yiri yaadee xanuunka tahay weyn la dagaalamo oo qofkii arko qof maaragtay xanuunkaas ayuu soo gudbiyo dadka ugu badan waxa weeye waxa dhimanayaan inta guriga lagu hayo marka qofkii dehydration ku dhaco oo fuuq baxo oo dabiye jirkeena inta badan wuxuu ka kooban yahay waa dhacaan marka dhacaanku engego qof waa dhimasho run Cabdi Al-Aziz Ibrahim Cabdullahi telefishanka Universal magaalada Boora wasiirka xiriirka golayaasha Soomaaliland Cali Xamud ayaa maanta ku wareejiyay maamulka gobolka Awdal afar gaari oo loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha sida warbixintan uu ku soo diray wariyaha Xuseen Caateeye Jaamac Wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Tiknoolajiyada Cilmi-baarista ee Soomaaliland Professor Cali Xamud Jibriil oo weydiiyay wasiirka iyo ka wasaaradda Gaashaandhigga
مصطفى فارح أبرار يا مان تافر بابور كوريجي مامل كقبل كاودل كواسيو لغارشين دونو دقموين كميدا قبل كاودل باهي وينو قبي قاديد كاني قاديد كانو اللبا كميدا يهين أمبلاس وغورين واحا كمان نقي قاديد كان لسو غارشيي براساب كقبل كاودل مصطفى عبد عيسى الشيني يغار كميدا سلادين تقبل كاودل وحان يلادين ديغلن نوصو درين حكومة دين جبرود سومالان aan head of state key ku xigeenkiisi oo ah runtii baahi gobolkan uu lahaa anigu markii aan tagay degmooyinka aaminka loo keenay baahida ugu weynay taliisaas ay maalin walba markaan dilaga sii maray taliisa liga waxay weydiinayay gaari aan markaan bakii tageena bakii wad taaran deegaan ku taal waa ambulans ma lahayn waxa weeye boonad wad arkaysan waxa baahi ay nahaysay وأنا أدلل بذلك قلنا بأنا قلبي وذكر شتى مدعوني مدعونين مدعونا مدعونين كرنتي أدبنا كما دعينا وحين واقعنا حل كانوا بعنا مركو قارئة وحن أدي أدبنا ما حدنا قلنا حكومة جمهورية سومنلاند مدعونا مدعون كوينجين كا ذاقذن جديد كله هاي نصوترين حضانا هاي سلاطين تلقن كا أدي أدبنا وكو أبينا waxaan leeyahay wad ku mahadsantiin ilaahay baan mahad uga naqayna gudeyshada xaqooga sida madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siiraayo dalkiisa iyo dadkiisa ku baahalka dhawasho uu dabeelayo sida loogu baahnaa gaadiidkan waxa weeyaan inuu reerkiisa mana maala mana moogaa la yiraahdo woogyahay isagu meesha ay cali dhibaato ka jirto woogyahay sida labada gaadhi ee ambalaaska ah gaar ahaan aad iyo aad baa loogu baahnaa waqtiga ay ugu mudnaydna waxa weeyaan waa la geystooda hadalka waa iska daba maray wasiirka dawladda wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Farax Abraar iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha tiknoolajiyada ee cilmi baarista Cali Xamuud Jibriil waxaana yiraahdeen waxa weey baabuur gaadiid aan ku wareejiyayna gobolka laba ambalaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo ugu soo deeqay gobol mid labada ambalaas degmada Buur ma gaar ahaan mid degmada hal ambalaas waxa iska leh degmada Boon hal ambalaasna waxa iska leh degmada Bak laba ambalaas laba gaari oo kale oo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo iibiyay hal gaari oo gaariga booliska ah oo ugu tala galay degmada Dila hal gaari oo gaarigan sheerifkaana wuxuu ugu tala galay gudoomiyaha degmada Quljeed sida uu wasiir dawladda gaashaandhigga Mustafa walaalkay sheegay safarkayga labada qodob uu daaran yahay waa gaadiidka ee gobolka ku wareejino iyo xaaladda caafimaad ee shubbiyoodka dilaacaynaano eegno waa afarta baabuur labada ambulans ee uu sheegay wasiir dawladdu labada degme ee ambulans Haboon iyo Bakii ay xukuumadu ugu soo deeqday iyo labada baabuur la kuriisarka baradada oo maayirka Quljeed lagu deeqay degmada Quljeed ay leedahay iyo gaariga kale booliska oo ay degmada Dila oo yadna degmada Balaaran oo bila baabuur ahayd booliska ayaa yadan lagu deeqay afarta baabuur ayaan maanta aan ku wareejinayna baraasabka gobolka Awdal si uu degmooyinkii meelay lahaayeen ugu wareejiyo isagoo Dila yiraahdo talabaadna shubeenbiyoodka dilaacay ee warkiisa rahayno sida gudoomiyaha isbitaalka degmada Buurama Ismaaciil uu joogaa waanu tagi doonaa waanu eegi doonaa si ala xaaladu sida ay tahay oo eegayna waxa laali wixii wax qabada ee ku wajahan ee dhila ama degdeg xukuumadu diyaar bay la tahay Xuseen Aateeyo Jamaat Televisionka Caalamiga Universal Buurama warkii caalamka oo daawadayaal xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho aan idin kaga soo gudbinayay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi waa naga intaan dib u kulmayno warkan kan xiga nabadgelyo.